kulanti waan daawadayaal halkani waa fagaare production ku soo dhawaada mar kale iyo wararkeenii qodobada ugu waaweyn aan xilligan idin haynaa waxa kamida maalinta koowaad ee shirka arrimaha doorashada oo la soo gabagabeeyay dagaal saacad qaatay oo degmada Walaweyn ku dhaxmaray gudoomiyaha degmadaasi iyo ku xigeenkiisa barnaamij looga soo horjeedo golihii wasiirada ee u dhawaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland oo gada ka dhacay ciidamada dawladda howlgalo qorsheysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab arrin uu saadaaliyay mid ka mid ah musharaxiinta oo maanta soo baxday maxay tahay ayse ku saabsan tahay warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa kuna daawan doontaan intaasii waa qaar ka mid ah wararkan idin hayna xilligan ku wada ugu waaweyn imikana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan intaynan u gudagelin wararkeena daawada soo dhawow haddaad nagu cusub tahay fura gambaleelka janaalkana subscribe dheh si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka ee halkan aan soo gelinno waxaan ku bilaabayaa waxaa xarunta teendhada Afisyon ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay maalinta koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada oo saaka ka furmay Muqdisho shirka uu gudoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaq goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana looga hadlay sidii loo wajihi lahaa halka gaarista arrimaha doorashooyinka wararka la helayaa ayaa sheegaya in madaxda shirka ka qayb gashay ay gaareen isfaham isla markaana maalinta barita oo xada ay madaxda dib isugu soo laaban doonaan si ay shirka u sii anbaqaadaan inta badan saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay shirka iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyay inay ka soo baxaan heshiisna laga gaaro doorashada dalka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyon ee magaalada Muqdisho shirka maalintii koowaad la soo gabagabeeyay ayaa markii uu kulanku soo dhamaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu yiri waxa maanta si wanaagsan noogu furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkooda waxaan rajaynayaa inuu guul noogu dhamaado shirkan muhiimka u ah masiirka dalka maalinta barita waxaa la filayaa in madaxda shirka ay mar kale isku soo laabtaan isla markaana ay sii anbaqaadaan shirkaasi si heshiis looga gaaro doorashada muranka dabada dheeraaday uu hareeyay wararkii laga soo gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Gada ayaa sheegayay in barnaamij ballaaran oo halkaasi ka dhacay dadka isku soo baxay ayaa ka soo horjeeday wasiiradii uu soo magacaabay habeen ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyadoo ay ku sheegeen waxaan la aqbali karin dadka barnaamij dhigaya ayaa waxay sheegeen in Jubbaland ay la kulmayso kaligiis talis ay ku sheegeen inuu yahay Axmed Madobe shirka maanta ka furmay Muqdisho ayay barnaamijyashu ku sheegeen inay khald tahay in lagu casuumo Axmed Madobe oo reer Gado dhibaato u geystay waa sida ay hadalka u dhigeen barnaamij ayaa la sheegay inuu ka dhacay degmooyinka Balad Xaawo iyo Baar Dheere iyadoo ay ka qayb galeen madaxda gobolka Gado taasay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe in uu doorasho qabto bisha Agoosto 2020keeda sida ay dalbadeen madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waqtiga ay dawladdu u aqoonsatay ee labada sano aha waxa uu egyahay bisha Agoosto ee sanadkan 2022ka dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana ku dhaxmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa daraawishta maamulka Koonfur Galbeed dagaal kool isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan ayaa waxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac waxaana la xaqiijiyay in dagaalkaasi ku geeriyoodeen saddex ka tirsan ciidamadii dagaalamay iyo qof shacab aha halka dhaawac uu intaas ka badan yahay dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyay gudoomiyaha degmada Walaweyn Maxamed Siidow iyo ku xigeenkiisa arrimaha bulshada Axmed Cabdullaahi Cabdi gudoomiye Maxamed Siidow oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in gudoomiye ku xigeenkiisa uu isbaara dhigtay bartamaha magaalada isla markaana uu lacag baada oo gaaraya $110 ka qaato gawaarida xamuulka gudoomiyaha ayaa sheegay in isbaarada uu dhigtay gudoomiye ku xigeenkiisa ay keentay inay ka xanaaqaan qaar ka tirsan ciidamada daraawishta ee ka amar qaatay degmada kuwaasoo iyagana isbaara kala dhigtay kadibna ay weerar ku soo qaadeen ciidamo uu hoggaaminayo ku xigeenkiisa oo uu sheegay inuu diidan yahay in cid aan isaga ahayn isbaara dhigato magaalada mar wax laga weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayuu sheegay in ciidamadiisa uu ka dhintay hal askari sidoo kalena uu dhintay wiil dhalinyaro ah oo ay ku dhacday rasaastii la isdhaafsanayay wuxuu kaloo sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray ciidamada ku xigeenkiisa balse uusan sheegi karin tirada saxda ila madax bannaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa
ay isku haystaan sidii loo maamuli lahaa lacagaha baada ah ee laga qaado isbaarada ay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda dhigtaan magaalada Walaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan wali ka hadlin dagaalkii ka dhacay Walaweyn, waxayna wararka qaar sheegayaan in magaalada loo soo diray ciidamo kala dhexgala kuwa dagaalamay, waxaana la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed uu soo farageliyay khilaafka u dhexeeya maamulka degmadaasi Walaweyn. Ciidamada dawladda ayaa hawlgal qorsheysan waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hawlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qaybta 72aad ay ka fuliyeen degmada Buule Burde iyo deegaanka hoos yimaada ayaa waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas iyadoo jab kale lagu gaarsiiyay. Hogaamiyaha hawlgalka laba xidigle Xuseen Xasan Joodax Xuseen Horow ayaa sheegay in deegaanka Afcad ku dileen ilaa iyo 6 ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay wadaan hawlgallo kale ururka looga ciribtiray deegaanada u dhow dhow Buule Burde. Hawlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dawladdu ay ku leeyihiin degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in dagaal xoogan uu dhexmaray ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab, isla markaana dadka deegaanka ay maqleen dhawaaqa rasaas culus oo laysdhaafsanayay. Al-Shabaab ayaa go'doon geliyay deegaanka Buule Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dadka ku nool ku adkaatay nolosha iyadoo dad badan ay soo wajahday xaalad nolol xumo oo aad u liidata, waxaana intaasi u raacsiisan in lacagta shilinka Soomaaliga aan laga isticmaalin magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa maanta Sabti ahayd xarunteeda caasimadda Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay Kim Jin, safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha oo muddoxileedkiisa shaqo ay ka dhamaatay Soomaaliya. Intii lagu guda jiray xafladda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Balal Maxamed Cusmaan ayaa bogaadiyay dadaalada ballaaran ee safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha ee Soomaaliya uu la yimid intii uu ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya, taasoo gacan ka geysatay horumarinta xiriirka iskaashi ee labada dal iyo sare u qaadida si looga dhabeeyo danaha wadaaga labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah. Dhankiisa, Kim Jin ayaa uga mahadceliyay wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerada iyo iskaashiga ay u muujiyeen oo ay kaga qayb qaateen guusha shaqadiisa, isagoo u rajeeyay Soomaaliya horumar joogto ah iyo barwaaqo. Dhammaadka xafladda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa guddoonsiiyay safiirka Shiinaha ee muddoxileedkiisa shaqo ee Soomaaliya ay dhammaatay hadiid xasuusa, isagoo guul u rajeeyay shaqooyinka uu qaban doono mustaqbalka. Iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si rasmi ah u furay shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, ayaa waxaa soo ifbaxday arrin uu horey u sii sheegay mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele. Musharax Daahir Geele ayaa qormo uu qoray 17 Abriil 2022 ku sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya lagu xallin doono miis uusan fadhin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo u muuqata inay dhab noqotay maadaama maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga waayay shirka u furmay dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada oo go'aan looga gaarayay arrimaha doorashooyinka. Farmaajo waxaa soo martay maalin durbaan taageero loo tumay, maalin laga dalbaday inuu gogol fidiyo si kala guurka looga arinsado, balse wuu xagal daaciyey, ayuu ku yiri fariin u muuqatay inuu si hoose waqtigaas ugu dirayay madaxweynaha Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geele ayaa intaasi ku daray, waxaa xigay maalin gogosha isaga laga codsan jiray, beesha caalamkuna isaga ugu yeerto waana isaga dhaqaaqay. Ugu dambeyntii, musharax Geele ayaa sii saadaaliyay in go'aanka doorashada Soomaaliya xalkeeda laga gaari doono iyadoo uusan Farmaajo fadhin miiska wada hadalka. Waxaa muuqata arrinta Soomaaliya ee miiska ku dhammaatada ahayd inay ku dhammaan doonto miis uu Farmaajo ka maqan yahay. Shirka maanta u furmay madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa waxaa durba u muuqda in heshiis hordhaca laga gaaray qaar ka tirsan qodobadii laysku hayay oo ay ka mid yihiin khilaafka gobolka Gado, amniga doorashada, kuraasta gobolada waqooyi iyo guddiga doorashooyinka. Warkii aad ka daawanayseen Fagaare waa naga intaas, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.